hadalla aanan u baahnayna waa laygu soo toortooree, cuntadii aan kariyeyna waa la cunayaa. Taxadir kale iyaalo, hayna keenaan baxne. Caafimaad igu cuninankayga. Haa, qaata alaabtiina, ha qabsaadiga buwaagtaada, haye nabadgeliyo. Mahadsanid hooyo. Cashadada Ilaahay idiin fududeeyay, haye dhe. Mahadsanid eedo. Waayay nolosheyda. Haa, haddaba anigana waa inaan sii baxaa. Haye, macsalaame. Nabadgeliyo. Gaarigani tartiib u watiya. Yaa. Ibiki hal cashar ay ku tiri, hadda booskaaga ma aadi kartaane. Laakiin ma rabin oo inta iga heesaa. Teed kale, imtixaanka si qurux badan aan wada qaadanno waxaa laga yaabaa qash inay isiisiday. Sida u aragtaa marka? Ma ku siinay. Laakiin aniga runtaada caafimaad aan ka helaa ku daawaa. Hay maasha Allah Patroniga, hal cashar la ahayd sheekada ma ogdo? Ibiki wuu ku baryaa maanta la igu qaadano. Xitaa waxaan jeclaa maanta kadib halkan inaan fariisane. Bela taduqa jacaylkaaga banaanka loogu talagalay imaala xabxabtu in lagu soo jelmo faantay inta booskayga way ii ka cag ku dhahay. Waa fahmi. Cashar ku dambeeyay. Hay way waa ogol laakiin markii ugu dambeysay waya. Hay waa markii ugu dambeysay idin sheegay. Qof walba booskiisa ha fadhiisto way dheeri. Qof ma taqana qof kale ku xad gudbi karana. Baaritaan ma sameeyna la is diyaariyo. macan laakiin maxaa dhacay imtixaanaan geli rabna baaritaanku waa maxmaa qof idinka idin ka mid ah ayaa boorsada imtixaanka ku jiray imtixaana waa waxday baa kuri warqadii oo dhan qofka ayaa wey marka iska soo saara haddii waayey warqada waatanaa bee macalin tirkood fiiri yaa way qofka boorsadan iska leh aniga sidee laakiin aasi waxaa ma samayn karto haa macalin aniga boorsadaada waxba kama baxsanin mana samaynin arrintan aasi maamul oo kaliyaad u sheegaysaa anigu middaa kaama filanaynin waad ceebaysay baan ku yidhi min xaadan waa la kansalaya sima ogid haddii macalin intaada wax samaynay ka hor adiga hubsa ayaan ku yidhi aasiya ma samayn qof kale ayaa sameeyey haa macalin siday ahaataba calaamadaheedu way fiican yihiin soo maa run waa eebalaas waa iyada uma baahno marka qofku waxaan sameeyey waa inuu hadlaa imtixaankeeda gabadha waa la kansalaaye anigaa sameeyey adiga miyaa sameeyey haa macalin anigaa sameeyey sababta waa wax ma soo akhrisanin marka adiga soo gashayna boorsada aasi aan ku qariyey maxaa yeele waan ka cabsaday duruug ha iska hadlin adiga boorsadeeda waxba ma gelininasi anigaa geliyey adigana markaas miy arkayn naga daaya buuq ayuu waxaa arya darago qolka maamula tag baan ku yidhi waa waray arka balqasada jacaylka dembiga aasiya ay leedahay asiga ayaa wada qaatay maxaa waaye dembiga aniga waxba ma samaynine yaa qabaha isdhibin looma baahno qofku waxaan samaynay ogaataan gabadhan waxyaabahaas maxay u samaynaysaa laakiin walaalkaagay uma seeray maxaa kalena